magacaayo su-aashan axmed cabdi ibraahim komishanka qaranka ee qaaliga aad baan ugu mahadnaqayaa yehon cable barnaamijkana aad baan I wave my hand dhalinyaradan looyarada ah ee kulley cidda kale wada doodaysan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen kulley su-aasheedu waxay tahay mahadnaq komishanka kadib marwadayda qaaliga komishanar kaltuun oo halkan caawa fadhida su-aal baan weydiinayaa Thank you. Qof qaaliya oo qiimo leh weey. Su-aasha. Su-aashaydu waxay tahay Marwo Kaltuun. Xageen ka codaynaya? Marwo Kaltuun. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan filayay waa shan su-aalood. Marka dhammaan idin ku bilaabi doonaa. hadhamaadaan shantaa su-aalood waan idin ku bilaabi. iyagana waxaan jecelnahay inaan noo soo kooban komishanku si aanu dadka hore ugu celinno su-aalaha iyagana waxaan su-aashii ugu horreysay madaxweynaha mustaqbalka madaxweyne waxaan kuu sheegayaa dadku waa run waxa la yidhaahdo override iminka override baa la yidhaahdaa waa dadka indhuhu ay si uun u qaban waayaan ama qofku ha indhala aado ama si waxyaaba ilii ha ka wanaato ama labadaba ha ahaato ama siyaabo kaletaba indhaha waxa kale ka jireen si kalaba loo isticmaalayo berdhowato maran ceergaabo joogay ayaa qoryihii noo shaqaynayay ayaan ku yidhi war ninkan muxuu la buuqayaayo la qaynanaya markaasaa la yidhi gabadhu waxay igu tiri waa override overrideku maaha kaarkiisii ee isaga ii tilmaamaysa inuu yahay yani qof indhaha wax ka qaba yani magacaasiba yani u bixiyeen baan ku leeahay marka waxa weeye dadkaasi markii horena waxaa loo sameynayay waxa la yihahdo override oo ah in qofku diiwaangelinta goobta jooga uu la soo hadlo xarunta oo markaa loo ogolaado markiiba maalintiiba sagaal qof oo indhaha wax ka qaba saasaa loo sameynayay goobaha qaarkood dhibaatay ahayd oo meelihii aan onlineka ahayn xoogaa laakiin inta badan dadka waa loo sameynayay dad baa jirta iyadoo ofreerkii loo sameeyey haddana ama loo ogolaaday oo ruqsaddii la siiyey eeyan qaban ayaa jiray marka dadkaasi waxaa loo sameeyey cabashooyin baa loo qoray qaarkood kaadharkii dib baa loo siiyey qaar kale oo aan la siin baa jira oo iminka xitaa mar kaleeto cabashooyinkii soo qortay kuwaana kaar cabashooyinka imtixaanay oo iminka la doonayo in aanu ka gaarsiino inta bishantana oo aanu goob kasta geyno una degmo kastana geyno weeyaan maaha goob kasta ee degmo kasta geyno oo komishanka goobta degmada noo jooga ay qaybiyaan ayaa markaasi qaybin doona oo siin doona waxaa jira iyagana waraaqo kaleeto oo iyagana fasaxa oo loo siiyey sida kaarka u shaqaynaya oo iyagana loo ogolaaday oo aan u qoray komishanka u qorayaan iyagana ay markaasi ku gelayaan goobta su-aasha kaleeto ee u weydiiyey oo ahayd kaadh baa la iibsaday dee komishanku warka ma hayo kaadh la iibsaday meel lagu kala iibsanayo lagu kala dilaalayana maanaan arag meel gacanta hoosta laysaga halkeynaya maanaan arag dee ma garanayo taasi aad u xaqiijin karto waa sidii su-aashii ninkii mahado cawke uu ka jawaabay le waa la yidhi weeyaan baan u maleynaya tan qadheedo haddii la iibsado maxaa sharciya hadday dhacdo maxaa sharcidii ka yaa sharcigu waxa weeye qofku inuu kaarkiisa la yimaado maalinta codbixinta la codaynayo kaarkiisa kaar aan ahayn uusan ku codaynayn ee kaarkiisa uu la imanayo ku codaynayo sidaa weeyaan waanu maqlay warar kaleto uu sheegaya dad loo ururiyey meelaha qaarkood oo la yidhi dad baa haya oo qaaday laakiin kaarku waa qudhooda iyo waxyaabo kaleeto oo aanu aragnay komishanku arkay in ayan si aan saxayn ku baxeenba tallaabooyin buu ka qaaday kaararka waxaanu awood u leeyahay qalabka aanu haysanaa kaararka aanu doonno aanu kansal garayn karto oo aan gebigoodaba lagu codayn karaynin marka goobta la yimaado waxaanu kaloo samayn karaa kaadhar kaleeto oo qofkaasi uu qofkii wax ku noqo ama si kaleeto ay wax u dhaafeen uu ku codayn karo ayaanu samaynaynaa wixii xalaala wixii xaaraanayna halkaasay ku dhammaanayaan laakiin sid adigoo raalliya commissioner saciid guddida doorashooyinku marka laga hadlayo ololihii hadday xisbiyadii u hoggaansami laayiin
حوجها أنو قانو هينو أنو حفيس أنا هينو إنهم كيبل هينو وحشرة حسبيه إسكود دياري أو كارد كيني يبصدان إسكود دياريو بريدا أو تدويني نك أورسلام بريدا أو دنيردي كورسلام بريدا أو حوجه حوجو أيالان سيدا ضدو بوشكتين الحوجها أدمقشين محات الله بك قادك ريسان هديب أولو ديال حكمين كرلادين إنك قف كارد كولي ميدو يبصدين الطلاب لك قادك ري وأبكوشك التلابين كانوا قادين نقارك وأنكوشك نسانو وكنسل جرينك رو كاركي لكن وحويان إن كاركو دتك قفكو حلبالي قفكو والبو كاركا قادو قفكو كارك إسك قادن مايو ولا صوتك جرينيا كاركي مجلسال ويدينيا ليسكو كتيرال ويدينيا تليفون كيسال ويدينيا سور كارلا كساريا مركاسي أيا قفك الله سو مركا صوحة كيتشين وقفكو قفكي هاي وحنو قبرني دت لدا يعرضا كبدن oo kaad ayan in warqad ayan lahayn sita ama magac ayan lahayn sheeganaaya waanu qabanay siyaabaan aanu ku qabanaynaa magac hooyadiisan weediney waxyaabo kale taan weediney markaas ay qaar iska khalkhalaan waaba garan kartaa ba goobta markay yimaadaan qaar ba iska gariiraya ha aniga magac aan hebel hebel baa la yiraahdaa halkaas aad ka si garan kareysa qofku inaan wax xalaal ah u doonayaa ugusan ayan ahayn laakiin anagu xisbiyo urursaday ma ogin dad la yiri dad baa u ururiyay waanu maqalay oo لدي هاي هاد وتا دد أما ميل فكتيرة أما وحياة بكرة تكون دعان أو دد ليري دد با لكن أنا جوحة إنه عدين كرو أو أنه حقيقي كرو تقواسنا معها. وين وين سؤاله؟ وين وقت سؤال جوابه إنه إنه كابن سين فرصة تسين أو دنيا ردنا. سؤال شو مختار بيسوق لي سعر تا سؤال شو المحيط وسعيدك جوابه مختاره كار كاجمي هذا يستا قبته كوجو قرن. waxa weeyaan kaar kasta waxa ku qoran goob number iyo goob magac name key iyo number ka ku qoran qofaan goobta ku qornay kaar hadduu la tago waa xarig lama tagi karo hadii la urursaday iyo hadii toban aad haysato markaad soo gasho meesha waxa ku yaala hadday toban qof goobta iska diiwaan geliyeen toban kii qof magacyadoodii oo kaliya ku yaala magac kale ma iman karo kaar la urursaday ma iman karo isla markaa goobta waa taqaanaa adigu iska diiwaan galeysay magacaagna halkaas u yaala toban koob iyo toban qof ma noqon karto toban uu ka yaraan karaa laakiin koob iyo toban nooma qorna toban baa halkaa ku qoran tobankaasun baa yaala sharciyan wixii ka duwan ee lala yimaado waa sharci darro waana جناح يحرك يلا سكوت رأيا وين إن كل سؤال ها قارب أنك تواب دهنا تا حد يقول بس يحوشيو وحويان حد يبع يدعى قف إنه كار سك لو هلاي أو يصير هذا قف تنك عذاء وحتى قف كار كوك قري وتقو وحل يسكو إيه جيا وش جيسة يا ما عمش كوك قرن ونسورت قلي ما يصير إنه كعذاء بركات هذا سانك سيحوشني إن ليسك مختار ha liiska la dhigaya waa isku mid su'aalahaas horena waanu sheegay liiska ayaa la dhigaya magacaaga la dhigaya magacaaga laga eegaya kaarkaaga iyo ID number-kaaga isku eegaya ka bacdina sasad codaynaysa way way su'aasha haajiga raacinaya halka ta jawaabtaasi waxa weeyaan horta aad iyo aad ay muhiim u tahay waxa weeye qofku inuu ogaado xaq u codeynaya waxa jirtay ayaamihii diiwaan gelinta 14kii maalmood ee dambe waxa jirtay inuu qofku dooranayo meel kale inuu ka codeeyo halkuu iska diiwaan geliyo maahay adigoo imika jooga koodbuur badanaysa waxaan ka codeynayaa xaafad axmed dhagax taas aad bay muhiim u tahay ama goob kale aad dooranaysa si marka dadku aanay ugu mashquulin waxa laga yaabaa qofku inuu tago maalinta goobtii uu ka qaatay kaarka oo isiraahda goobtii aad kaarka ka qaadatay baad ku codeynaysa laakiin ay ka duwan tahay waxaad ka codeynaysa goobta kuugu qoran kaarkaaga xaqiisa dambe ma aha goobtii aad iska diiwaan gelisay laakiin waxaad tagaysaa goobta kuugu qoran kaarka xaqiisa dambe qof waliba ha akhriyo goobta ugu qoran kaarkiisa xaqiisa dambe halkaas aad ka codeyn doontaa insha Allah ma aha inaan ka jawaabo su'aashu meel bay ku socotay laakiin laakiin waxaan ku darayaa waxa laga yaabaa goobuhu goobaha laga codeynaya inay ka badnaadaan goobihii diiwaangelinta marka waxa laga yaabaa goobtii codbixinta in la kala jijibiyay
oo dhowr qaybo saddex qaybood ama laba qaybood laga dhigay marka taa ku dheeda waa inaad maanka ku haysaan aad soran uun goobtii aad tegin laakiin goobta kugu qoran oo laga yaabo inayeen ka dheerayn halkii aad iska diiwaan gelisay.